xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhambaal tacsiya u diray allaha u naxariistay qoyskii uu ka baxay marxuum maxamed baashi xaaji xasan oo uu ku geeriyooday dalka UK. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka guud ee xisbigaasi oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sub News TV ayaa waxa u dhignaa sidan tacsi. Guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isagoo ku hadlaya magiciisa ka hoggaanka fulinta garabyada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga wadani waxa uu tacsi tiraanya le u diraya ehelka qaraabada asxaabta iyo qaranka uu ka baxay allaha u naxariistay marxuum qoraa maxamed baashi xaaji xasan oo ku geeriyooday dalka UK. Marxuumka oo ahaa nin qiimo weyn u lahaa ummadda, si weynna ugu suntanaa ee leh dhaqan, qoraal, suugaan iyo fankaba xilal waaweynna ka soo qabtay hay-adaha saxaafadda ee Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa oday weyn oo ku suntanaa qoraalka, waayeelnimo badanna lahaa samatalisnimo iyo xilkasnimo weynna lahaa, laguna xasuusan doono qiimihii uu lahaa qalinkiisa iyo qoraalkiisu kayd maguuraan ahna uga tegay ummadda. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu xusay in marxuumku ahaa dhallinyaradii halgankii dib u xoreynta qaranka qaybta weyn ka qaatay, muddo dheerna ahaa mujaahidiintii SNM, mar noqday oday caan ku ah dhaqanka iyo saxaafadda. Miyuhu wuxuu marxuumka sidoo kale ku sheegay in uu ahaa nin dadaal badan geliyey, heeganna uu ahaa had iyo habeenba ilaalinta hal abuurka iyo fanka ummadda. Guddoomiyuhu wuxuu si gaar ah u geerida marxuumka, uga tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda, dhaqanka, fanka, qorayaasha, qoyskiisii, qaranka oo dhan iyo ubadkiisii, ooridiisii, ehelkiisii oo geed damalahay iyo deyr weyni ka dumay. Guddoomiyuhu wuxuu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo ehelka, qaraabada, asxaabta iyo caruurtii marxuumku ka tegeyna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Xasan Sahal, Sub News TV, Hargeysa.